maryaha ayda horumarinta wadooyinka Soomaaliland engineer Ismaa Sheekh Abdi oo weelinayo engineer Cabdullaahi Cabdisalaam Sheekh Ali Jawhar ay waxay soo kormeereen bridge-ka weyn ee caasimadda Hargeysa oo qayb ka mid ah oo soo gaaray dhaawac waxaana ku urgaleen dhaawac soo gaaray kaabada haysa bridge waxaana ugu horeyn halkaas sharaxaad ka bixiyay engineer Cabdullaahi Cabdisalaam Sheekh Ali Jawhar isagoo si faahfaahsan u sharxay bridge-ka iyo xilliga la dhisay buuna sidoo kale sheegay in dhaawacan koobanay soo gaaray kaabada bridge-ku aan waxyeelinin jiritaanka bridge-ka waxaana hadaladiisi ka mid ahaa waa bridge-kii ugu horeeyay ee laga dhisay Somaliland shirkad Talyaani ayaa dhistay bridge-kan wuxuu ka kooban yahay saddex isbaan saddex dalool iyo biyaha inay maraan loogu talagalay oo daloolkiiba yahay 25 mitir waxaa jira wax piling system waxa loo muday oo loo garaacay piling system wax la yiraahdo oo ah ilaa 18 mitir ayaa waxa ku jira cag walba 10 bile 10 ka bile 18 mitir ama ayay dhulka hoose ugu jiraan ka ba saaran waxa dhacday 2006 ayaa daadad xoog loo dooxamaray ayaa waxay qodeen labada cagood ee dhexe deeta waxa markaa dadku arkayeen bileskii oo muuqda in fact markaa waxa aanaguna ka taxadirnay qoryaha galay dhagaxdii daadku siday baa gashay dhexdoodii waa ka soo sifaynay labada cagood oo temporary ee ballaaran ay dadku moodayaan inuu bridge ka mid yahay oo aan ka mid ahayn ayaanu dahaar ahaan ugu sameynay waxa qaatay contract-ka allahuna xaristay ugu dhintay ina bixitaan wale oo engineer aad iyo aad yacni wadanka uga shaqeeyay ahaa way taageen in badan bay difaac sameeyeen waxaa jira haddaba muhiimadda inay muuqdaan oo ay soo baxaan keentay sannadkii hore daadadkii dhacay ayaa waxay jabiyeen gidaarka ciid reebka ah ee ka horreeya 50 mitir buu bridge-ka ka horreeya iyo waxa ka xiga bariga bridge-ka gidaarka dhakadiisa iyo waxa is haystay kaabka ciid reeb ahaa ciiddu intaa ma dhaafi jirin markii uu jabay gidaarkaasi ayaa waxa dhacay inuu dooxii ciiddii oo dhan ka baxdo oo uu kaabkii soo muuqdo waa bridge-ku waa stable wax cabsiya ma leh waayo bridge-ku waxa weeyaan waa bridge adag weeye isluu dhisan yahay iminka waxa weeyaan farsamada yare intaanu isla seegnay horta waxa la yidhaha bahdii badisaaba waa ciddii badisaaba waa bahdeenna haddii hawlaha guud contract bixiso iyo haddaanu anno wadooyinku ay laakiin waxaan jecel lahay inaan iskaashanno aqoon ahaan wixii dhaata aanu ka hayna fayl bulay bridge-kan yaalla xafiiska iyaga maareeyo hayo bridge-ka kale Hargeysa kale fayl gaar ah uu leeyahay waxa weeyaan xataa wixii uu qabo wixii uu baahan yahay kaburco saas leeg labada bridge ee burcaya bridge-yada oo dhan dhaatada imika la sameeyay labada bridge bay ku jiraan marka horta dadkan cabsoonaya bridge baa dumaya laho waxaan leeyahay bridge dumaya ma jiro farsamadan imika unbaanu doonaynaa inaan la saxno qoladan maadaama aanay hawlaha guud injineerada imika yimid aanay khibradeeda haysan waayo waxaa jirta halkan noqday noqdo horta ma ahayn waa imika qodaalkan wuxuu keenay kaabada ballaaran dhexda cararka ku jirta laakiin hareeraha waa shub way soo ciirto way soo go'day marka waxaa la doonayaa maanta in dib loo aaso si emergency aan u aasno deeta aanu shubkan bay iska burburino maadaama uu temporary yahay deeta aan xoogga saarno gidaarka geesta kale engineer Ismaa Sheekh Abdi ayaa sheegay inay u xilsaaran yihiin dayactirka iyo ilaalinta bridge-yada kala duwan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana hadaladiisi ka mid ahaa wadanka in anaga hay'ad ayaa mas-uul ka ama ku yeelan magaalo ama ku yeelan meelaha kale miyiga waxa xogaa yaro waxa dhacay farsamo ah oo aad ma taqaanaa khalal xagga farsamada wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda horumarinta ayaa iskuli faqraan jiray way kala baxeen farsamo ahaana injineeradii waxaan aqoonta u lahaa hore u dhisay dayactirkooga balaangareeyey qorsheeyey waxay la socdaan hay'adda wadooyinka markaa kama hadlano contract-ka cidda qaadatay iyo cidda fulinaysa maanta waxa weeyaan sidii loo saxi lahaa oo bridge-kana ma taqaanaa badbaadadiisa loo sameyn lahaa baa muhiima annagana waajib qaar baa naga saaran injineeradeeda aqoon u leh waxaa hadda maanta igu lamaan oo la socda injineerkii injineer Cabdullaahi Cabdisalaam Sheekh Ali Jawhar oo baalahan
أقوم في عنوله كسوش قيي هرود يعتركوجي أنا قلنا رول كي كان قادم دونا وأنا لصحي دونا كل بدين الله تعالى وإحنا قب شارين يعني هرول دوين دونا دوينها إن رسمة الآن قارها النار جيسة هذا يعني قب شارنا ما دحض قرن كيو دوينها بقى وأنا صحي دونا ولا هجاتين دونا سي وده شيره أنا قو وزارة أولها جودي وزارة إذا قاعدين كيا يودوين كيا هذا ودوين كبا مسؤولين تقارن خواصو واسكمد وانا اسكو هدف وانا وشقيم بانا كده حيسا انا هو اقوانتي ايو ايرقنما دي ايو مسؤولي دي بريشي دايان ولهين خول كيجي وانو قادرنا بيد ملاي تعالى خلط كيد عينا والا تان هوري تلبيشنك عالمي ستار تيفي مقالة هرقيسة.